sofia soo dhawow ayaan tan bal xaaladda guud iyo tala ku nool iga war tala ku nool runtii oo loola helno maanta kii hore waa ka fiican yahay dabcan sida caalamkaba ku cad ama ilaahayba sunnadiisa ah qofku wuxuu u dadaalo waa helaa annaguna waxaan u dadaalaynaa in wadankeena lagu xukumo kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam dastuurka islaamka arrintaas waxaan ka gaarnay horumaro fara badan aqoonsi fara badan waxaa guula maanta inaana xisbiga loogu hadalay inta badan yahay ama ugu magaca dheer axsaabta siyaasadeed ee soomaaliya ka jira meesha rabaanbaha ahaadeene waxaa ilaahay mahadiisa in bulshadii soomaaliyeed maalin maalad ka dambaysa ay soo gelayso xisbiga oo qeyb ka noqonayso waxaa ilaahay mahadiisa in dhambaalkeennii uu bulshadii dhexgalay oo maanta dadku intooda badan ereyga dimuqraadiyadda markay maqlaan ay ka cararayaan marka aad fiiriso muddada aad hadda jirteen iyo ololaha aad warbaahinta social mediaha aad ka wadaan ilaa intaa in le'eg baad isleedihiin wixii aad qorsheynayseen ama aad rajaynayseen aad u ordayseen aad bulshada lahaydeen waan ka wacyigelinaynaa inuu hirgalay well anagu waxaan leenahay parameters oo ah macnaha sanad kasta markaan fadhiisano central committee ama guddigana dhexe waxaan qorsheynaa tilaabooyin aan rabno inaan qaadno tilaabooyinkaasna waxaan u samaynaa waqtiga aan isleenahay macquul wey mar kasta oo aan waqti samaysanay oo aan waqtigaasi macquul ku tahay kahor waqtigaas kahor in badan ka horay noo hirgashay tilaabooyinkii aan rabno inaan gaadhno marka aadan u faraxsanaa maanta xisbigu taqriiban waa 18,000 qof xubnaha isdiiwaan geliyo oo membarska ka ama xubnaha xisbiga tala ku nool waxay diyaar u yihiin ama ay wadaan shaqadii ololihii in wadanka soomaaliya lagu xukumo dastuurka islaamka kitaabka jaamaca sunnada rasuulka iyadoo aan loo marinin dagaal iyo caymidnaba waxay ku howlan yihiin maanta in ay faafiyaan fikirka ah calanka soomaaliya in la bedelo astaanta qaranka in la bedelo taariikhda in dib loo qoro haytakoorka in la tirtiro laba baasaboor la wadanka soo shaqooyinkaas o dhan ay wadaan guulaha aan gaarno waxaa ka mid a dhowaan ramadaanka dhexdiisa waxaa wareysina la yeeshay TV-ga ugu horreeya oo internationala wadankan TV-ga ugu weyn oo dhan citizen TV wareysi ayuu leeyeshay xisbiga tala ku nool baraha bulshada ku jira iyagaana interest ku noqdo markay arkeen baaritaan iyagu kuwada caalamka soomaaliya istaanta qaranka waxay arkeen xisbiga tala ku dhowl oo rabay inuu bedelo waa nala soo xiriireen wareysiyaaseen marka waxaan joognaa maanta international macnaha in wadan kaleeto oo da darisnal ayuu uu dareynayo fikirkii siyaasadeed ee xisbiga tala ku nool ayna ku qanacsan yihiin muddad wadeen ololahan astaanta qaranka la bedelaya calanka waa in la bedelaa iyo waxyaaba kaleeto oo lamid aha dadka soomaaliyeed ilaa iyo hadda ma moodaa inay liqila yihiin arrintan aada wadaan ee astaanta qaranka qof soomaali oo dhahda astaantii uu ku dhashay ee uu yaqiinay ee dalkiisu lahaabaan bedelayaa weli inay arrintaasi u dhadhami laaday dadka idinkuna waxaad aaminsan tihiinba inay hirgashay arrintaas well horta waxa xaqiiqa oon maanta laysku haynin ama hadhowaad ama hadhaaraata calanka soomaaliya istaanta qaranka in la bedelay xaqiiq waa taas laysku haya because maalin maalin ka dambaysa dadku markay wax bartaan uma laqmayso calan shaydaan lagu caabudo afar diinood ay leedahay inay haystaan u laqmayso dadka oo weliba ay caddahay inaysan igu samayn dhibaatada hadda maanta jirto dadku horta waxa weeyaan waa laba arrimood waa qabyaaladii oo macnaha caalanka dadka qaarkood uu arko inuu isaga ku qabiil yahay number one number two-na waddankii dhibaatooyinka fara badan oo kuwaas calanka ka horreeya hadda yaaloo ishiwa oo ah waddankiiba inuusan siyaasad ahaan madax bannaanayn oo maanta dowlad soomaaliya dowladda ka jirta oo annagu aan ugu yahanaa shaqaa waa semi independent waay xor ma ah ayaga uma taliyaan dagaalka marka la qaadaayo qorshaha la samaynaayo fikrada la samaynayo waa loo sheegaa wixii loo sheegay qaada marka waddan noocaasa macnaha annaga laftirkeennoo hadda qorsheheenna waa ujeeda qof walbaa ujeeda inaan maanta fikirka siyaasadeed ee indigenous ee waddanka gudihiisa ka dhashay ee islaamiya inuu dhib yahay in la qaato waa loo jeedaa midda kaleeto dowladda ku talisa maanta waddanka dowladaha westernka gaalada especially maraykanka especially ayagu waxay mashquul ku yihiin calanka iyo arrimahan iyo waxaan iyo wixii gumaystuhu uu keenay iyo stariska wax dhoosay wax u jireen inay joogaan waa waxay u ololeynayan waa waxay rabaan iska dhaaf annagu diin xaggeedana socono iyaguna diinta iyay rabaan inay burburiyaan oo dimuqraadiyaday keenay marka dagaalku ama ololuhu ma aha olole hal sano iyo laba sano iyo saddex sano aan ugu talagalnay waa olola soconaya waqtina nooguma socdo kirina nooguma socoto waana guuleysanaya waayahay waxyaabaha taagad ahaan marka la fiiriyo arrimaha astaanta hadda qaranka oo kaleeto ama calanka bluuga oo kaleeto waxyaabo badan oo waxaan arkay aad ka samayseen ama tilmaamo aad ka samayseen oo calanku waa sidan waa sidan
ما لقى يابا خيال الدين كصورة ستين كلي إنه الدين موضوع على إن كان مرب بلوجا حدك شن جس لا يكون تعلق كلي أهم إيش كان موضوع الدين كنا على مدي وحدو بده شنينا يو كان ستين كريستان كان مركا واحد الدين مسوي ستين صو تعلق تيا ضمان. Well هذا إحساس أهان لي تبدر ونقل ده ده كله لي أنت صافر سبرها بشر دي راح تروح شيء عن بين وايد and مه سو تاسترا دي سي أيسرو هاي and ما أنت قفك الصومالية و له إن وحبارو لغة دربها كبارة أما عربي كبارو أما إنجليش كبارو أما جابانيس كبارو أما تشاينيس كبارة أما فرنسي أو لغة دربها كبارة قفك مركا وما أنت بارو ويرى هذا علامة كريستيانكو محيطة وحوصة بحي معتا هدي ويرى هذا علامة ويكس محيطة ودين سحرة وحوصة بحي شنجيسكا هديكتا وحانو بنا قانو عالك الكويا هدي وقفك هاسي قرو محا علامة ودين تكبالا هديكتا وصو بحي شنجيسكا نويا العالك سيدو كليتو الشيطان كميدا لغو عابدو إيو ميدا لغو عابدو بيغنزم وحا عوان تليلا أفر دينو ذا إسكالي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث لوحا كجر النمبا ويمد معتا بحرن مركا سوكو حيو اسكا بحيو وثنوي او ثانوي اسكا بحيو مركا حدي وتاني افر دي مود اي علامدو تهي اني وثني تهي او ثان تهي لسكو ما حيستو ان وحا عاد وانا وحا خوفكسا او باركرو انك وحا سمينا ما ان وحا انتا سيدير ان وحا استعمال افر دولو مانتا علنك بلوغا هي حدك تاس بحدا قولها مانتا سو مالدو اي كو حرغونيسو وحا استعمال افر دولو وحا استعمال ودك اللي راهدو ان هندورس ان حزب لو اللي راهدو بارتيدو ناسيونال هندورانيو او اوغو وين oo ay sameeyeen 1900 iyo 1900 aan waa 100 iyo dhowr sano haysta waxa isticmaala wadanka Mareykanka waxa isticmaala Chile waxa isticmaala Italy waxa isticmaala khaasatan macbadyada lagu caabudo sheeydaanka dhan calanka Soomaaliya soo anagu ugu horeeyay taariikh ahaan marka calanka Soomaaliya liraadana talyaaniga keen waa calankii House of the Savoy like Casa de Savoy Savoy mise kanisada weyn aad ku taala Muqdisho ku taala Alberga la Savoy tiri dhiro ee macnaha ku taalay talyaanigu degana Savoy family waa boqorkii markii lagu gumaysanay Soomaaliya sida taariikhdu ay qorto ay qoranayay waa boqorkii Soomaaliya calankiisi wuu marka waa wax aad wax xisbiga tal ku nool u sameeyay ma aha waxaan anagu alifna ma aha waa wax qof kasta oo awood u leh inuu wax baar u heli karo marka taariikhdi ee calanka waxa tiisan talyaani iyo gumaystihi ba yaas kale calankan Soomaaliya taariikhdiisa ee gumaystihi kadib la taagay ee ummadu ay yeelatay isku aqoonsatay isku raacday waxaad u bedesheen idinku gumaysigaan oo kale ma noo anagu ma aanan bedelin it is what it is waa waxa ay tahay talyaaniga keenay 1889 kii la soo galay Soomaaliya 1889 kii markii dagaalkii talyaaniga iyo Soomaaligu bilowday markii hubi ka soo degay ciidamadii xasrumuudiinta ahaa ee kristanka ahaa ee lagu soo toobay Yemen ee talyaaniga iyo boqorkaynaan ay isku la soo heshiyeen markii hubi ka soo galeen way boqobiyaha markaas waxa uu tilnay boqortooyada yaraaba u tilnays meesha lagu xasuuq now hadii aysan taariikhda saxan been sheegin mid kale to waxa si cadeynaya taas Libya laba wadan ee Cyrenaica iyo Tripolitania talyaaniga ay ku guuleystay oo waxa laga guuleystay Turkey ayaa markaas Ottoman Empire ay joogtay labada calan oo ay u sameeyeen waa labada calan oo Soomaali exactly the same waxay kula duwan mar midna shabeelay dhexda ka galiyeen midna awbaari dhexda ka galiyeen midna wax weeyaan kala wax la dhexda ka galiyeen laakiin calanka oo dusha oo weyn waa calanka buluuga ee shingeeska pentagram kale dhexda ku leh way hay arinta la xiriirta astaanta professor Vian muddo daba socoteen waad bulshada u sheegteen ka wacyi gelisay waa calaamad khatar ah dadheen ila iyo hadda inta qof ee aamintay waxaanad sheegaysaa inay sax tahay oo uu khald yahay calaamada Soomaaliya calankeeda ama astaantaas percentage intee lagay Soomaali ka noqon ma isla maanta well qorshaha xisbiga tala ku nool markii aan programkan bilaabayna waxaan ugu talagalnay 5 sano ugu horeysa in nala aflagaadeeyo nala dhagaxeeyo nala caayo in fact hatta nala sawir waa ugu talagalnay arintaas waxay ku dhamaatay 7 bilood ugu dhamaatay 7 bilood ugu horeysay markii arinta calanka bananaanka aan soo dhignay weerarkii nala soo qaaday qofka Soomaaliya oo ilaa liiraado intaas qof uu dilay iyo bangiyo soo dhaca iyo waarada gaxisa iyo qaar yiraahdo waa gaali waxa soo dhama maantay waxa xisbiga tala ku nool xibniisa ilaa 18 qof oo xibna ka oo 100% aaminsan fikirka xisbiga tala ku nool ku socda inta taageersan iska dhaaf dadkaasi waa dadkii dhalinyaradii waa dadkii wax bartay waa dadkii jaamacadda ka soo baxay so anaga future-kan wax weeyaan generation ka dagaalka ku soo koray oo ama qabyaaladu ay ka buuxdo dadkaasi wax laga dhaadhici karo anagu anay wax laga dhaadhici karo dadkaasi waa dad macnaha la lahaaday weey
وسببتها أي وفد ذاتي مريكم كأي ودمه ده قالوا إن إذا هذا القنيسي قنيسي لا أقوله ليه ودرسوا مالي وقوله ليه يوم فهم سليم مرحبا واحد ربع برسين يجوا حساب تم ماينه واحد يجوا حساب تم إنه دتك واحد برتاي إن يدل عن سؤال المركز تقوان الناس عطا ويهي إلى أي حدا ترى ذا أما عدد كأت شيء كرتوا أما ده كرتوا أنت ر أنت هلق بن نأمنتي أما قياس أهم كسبة أما واحد أكتهم به النقطة أنت لقيت well هدي عن قياسنا ما أنت واحد يقدر لمبر بارمنا يعني ما أنت هدي عن قياسنا واحد يقدر ناس ما لذا بقول كي بشر وحكنا على أحسن فكرة حسب يتركونه فكرة حسب يتركونه ها أو على قياسنا ما كلي راد لكن دستور الإسلام كأيو أهمها كليته بقول كي بسقاشون سو ما لذا حسب يتركونه فكرة كذا راس ويهي وأمن الدين هالكاسوية ويهي marka aan fiirino oo aan ka soo tagno arinta la xiriirta astaanta dadka qaar uliba idinku had aad u culcelisan arinta gaala wadankii haysata dawladdu magac kale taad u bixiseen maba aqoonsanidin astaanti halka marka aan fiirino xajra dad badan Soomaalidu walkii burburkii wadanka u dhacay meelo badan baa laga soo gufagufeyay wadanka gufagufeyntii wadanka lagu hayay oo qayb ka mid ah casriyeysan oo cusub soo inaad tihiin uma muuqato mar hadii aad ummadii astaanteedii la dagaalamaysan hadda oo aad leedihiin isbeddel ha lagu sameeyo wixii kale ee jiray ee ka horreeyay ama dawladahi Soomaaliya caawinayeen wuxuu ku tilmaanteen niman mufsidiin oo wadanka iyo dadkii dhibaateynaya idinka laftiinu qolo kale oo dhinac naga soo gasho sabti and maanta Australia laga furay maxkamad oo ku xukunta dadka muslimiinta Sharia law law furay hadda loo ogolaaday macnaheedu islaam ku socdo ma jiro dawlad gaala ama dawlad lacag ku bixinaysa maanta diin islaam ka leeyahay marka lagu daro kuwa oo muslimiinta dawladaha muslimiinta laga yaabee inay jiraan xisbiyo ama individuals tabruca sameeyay anaga marka sida daraadeed maanta inaan wadankeena ku xukuntano aan dhahno lagu xukumo kitaabka iyo sunnada waxaan ugu taageeraya ma jiraan anaga agteena cibaade ka tahay aakhiriga dunida waxaan rabaa taas inaan ku sii daro hatta haday dhacdo maanta in qolo nagu taageerto oo nolo ku taageero in wadanka lagu xukumo alkitaab wa sunna waa shay xaq waa shay diiniya waana shay fiican waana shay boqolkiiba 99 Soomaalidu ay rabaan oo ay nagu taageeraan Mareykanka haddii uu ku taageero ka hor Mareykanka nagu ma taageeri karo Mareykanka it's impossible maraykan uu taagan maraykan dhamaantay 19% LGBT dadka 19% LGBT ay ku xaymsiin inay ilaahi yihiin maraykanka qaacidiisu wax weyn laa ilaah ilaah ma jiro weyn marka ayagu luguma taageeri karaan wayahay arinta la xiriirta tala ku nool marka leeto su'aashaas mar horena waan ku weydiiyay marka leeto rabaa inaad bulshada Soomaaliyeed u cadeyso tala ku nool Sufyaan Sheekh Ahmed oo miidiyaha ka hadlaya oo Soomaali astaanteedii weerar ku aha baan inta badan aragnaa arinta dimuqraadiyadda waad ka soo horjeedaan oo waxa dhahdeen dimuqraadiyaddu waa badiin markalan waan u gali doonaa iyada qodobkaasi goonidiisan ugu gali doonaa Sufyaan xisbiga tala ku nool ee uusan soo bixinaynin ee iyagu miidiyaha la hadlaynin ee xubno kale too hadla lahayn oo xubno meelo kale ka hadla aan lahayn oo warbaahinta oo Sufyaan un maalinkii aan maqlay ilaa maanta uu soo taagan yahay Sufyaan waa nin diktatoriya miya oo aan ogolayn dadkii kale ee la shaqeynaya hadal mise ma wajiraa dadka well laba sababood one waxa weeyaan waa amaanka dadka xubnaha ka ah especially dadka central committee ga oo ah maanta 28 ku bilowne 28 doomood oo maanta ka weeyo hal laga mid ah Allahu naxariistay intay amaanki marka wax weeyaan anagu cad waaneen waxaan wadnaa diinta islaamka waa diinta islaamka waxa weeyaan number 1 number 2 marka gruubyada aan leenahay ama meelaha marka aad gashay waxaad arki kartaa doodiyo socda xubno xisbiga ku jira waxaan aaminsanahay qofkii macnaa gruubyadeena ka qayb galay doodiyada ka qayb galay uu arkay taas oo wax qarsoon maaha dad badan oo ka hadla waa jiraan laakiin uguma hadlin levelka aniga lagu hadlo anigana waxaan moodaa bulshadu inay si gooni ah taqaano maadaama nin la jaayfeeyo lacayaan lahay caydina ay been noqotay kreditkaas bulshadu dhexdeeda ku leeyahay oo nin inta
وأبال مرنتي معناها للي جاي ونن كان أضجع إنت أصل جاي في بال معناها وداوي حكى لي بين غضين وحوش شيء جوارو وأنا حقيقة سيدا يتعوي مركز سيدا أصلا بدنا هلو أركن حزب هنا وهو سنترال كوميتي أولي يعني حزب كتلقونه وما أنت لبعتين تبغى عنهم مركز اللي يقدروا أنا تشيرمان وا بدنا أنا هذا مركز حزبي أما النظام أما الدولة قف هذيو قف كتشيرمان كهل قف كا أو حزب كا مرحة كهل وأن أنت أسوي مركا لكن ضد كان كلاته أمنية أي أباهنيهن أذو أذو باهن تحي إنه يحضلان أو حزبي آمنات ديني بكردين لهيد وحوال با وحد قوان ستانين وصفيانون هب لا وحوال بصفيانون هل ما نقوص ومحن قوان سنة وحوال بعض القاعدة وفعلنا قاعدة دينا وحوال كوشي قاعدة وليس لما كان بلاغيني strategic mission واي وآن قوطة لقلني سنتك انت سين لقبتو بلي انت سين لقبتو لو كسولو كوغارينو وحاجه تهديه لي راه الوقت انه على ما ليست هاي ان لما قعد دونو فايس تشيرمان اما بدون يخدين حزبك وقتي سوا صوت اوضاع وحال لما قعد دونا سبت وحين وباهن تا مركان هلكاس تغلو ان ان كوغنو بوركي وبقول ان امان كان يو وحا ان لين نتنيس نوير ما انت وارد مركا دوريسي ان سبينو oo baraha bulshada ku faafino anagoo ugu baaqna bulshada Soomaaliyeed in dagaalku aanan dagaal wadin anagoo amaan wadna ayaa waxa ka sa boqolaal qof oo dhahaysa hal xiro iyo hal dilo iyo carar saan sameeyo arag xisaa taayo waa trailka ay wadaan qaar aniga intee soo waan personal ah waa la cabsiya marka cabsidii way jirtaa anigu laakiin waxaan go'aansan shalay in fikirkani maadaama uu yahay fikir diiniya maadaama uu yahay badbaadada wadankeena maadaama wadankeena dad wax u bartay aanahay oo mas'uuliyadaas aan saaran tahay إن أنا لقم بنين أو أنا أشوف أدي واحد يرد بدل ما تحس بقى ترى كله الفكر تيسا بول كي بول لكن عبسي درادي يضعف الإيمان يقبل يالد كل جهة درادي أنا بناك إيمانك وأنا هذيك أما دنك اللي طوى يكون تيران ونمر كاس الشقاقي وحس كفير يقبل كاري وحباك حرام مركا ما لها أقودي أنا لكن حس بقى ترى كله أنت أنا وحن اسكفوا جنة يصير سلذي قبيلة ده وحن في جنة يصير سلذي إن دون إن كل جنات يدو دون هذا نسي وحن أسوي جنة سنة وحن ديارنا هاي إن عن لبعض دي رتان أسوي قرتو لكن أنا أقول إنه الكتاب والسنة إنه هو ذكرنا الحكم دستور الإسلام الكتاب كتاب والسنة الرسول صلى الله عليه وسلم كاستي إن لب كاستو إنه كاستو يو كاستو إنه كاستو ديارنا هاي إن قام